بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتي ولاكسن وعن ميل كاستا ادونك جوكتان كسو دوه برنامج كارما قويس كما انت وحنا قاعد لدورنا وامحي رومانتيك وامحي رومانتيك وسؤال اي عادك ان لقى جوابه محي له قف الباء رومانتيك وحكايتا فكره غونيه لكن وحنا ربعين ان لبا ارين سدح ارين ان كتلمامه سدح ان كتلمامه marka kowaad romantiga ان sida ay dumarka Soomaaliyeed u arkaan marka labaad romantiga ragga Soomaaliyeed sida ay u arkaan iyo waxyaalaha romantiga noqon karo kalmadda romantic horta de Soomaali ma ahan waa kalmad dibadan uga timid oo ugu soo tahriibtay oo Soomaali iska dhiibtay saas darteed dad badan qalad badan ayay ka fahmeen aan dumarka Soomaaliyeed romantic waxa uu haystaan nin romantiga markay tilmaamayaan waxay u yaqaanaan nin shaqeeya nin guriga dhaqa nin dharka dhaqa nin gabadha waadeega nin jikada ku jira waxa ku leeyahay nin romantic u baahan lahay markay u leeyeen waxay sawiranayaan nin maaragtay aan yaani hawl u qabta ragga Soomaaliyeed romantic waxay u arkaan gabar bas galmada ku fiican galmo macnaha romantic waxa fikirkooda ku soo dhacayo ku soo degdegayo galma ayaa ku soo degdegaya labada minnatoona ma aha romantica fikirka laga haysto badanaa waa mid laga daawado filimaanta ee ubax lisasiinayo shukulaato yar farasyad oo faras aad qurux badan dad meel qorrax dhacaysa taagan yani dadka badankood fikirka la yiraahdo romantic waxay ka qaataan filimaanta ay ka qaataan waxa inta ku dheer labada dhinacba ay ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed labada way is eedeeyaan qayb ragga dumarku ragga eedeeyaan waxa inaa ragga Soomaaliyeed romantic ma aha rag jacayl yaqaan ma aha rag dumarku u fiican ma aha waxaad moodaa inay u hanqaltaagayaan waxyaalo kale ama rag kale ay maartay rajo ka qabaan ragoodina ay liidayaan ragga Soomaaliyeedna dumarka Soomaaliyeed ayay ayakana aada dusha ka saarayaan marka waxaad moodaa reerka Soomaaliga markuu umkamo ay soo yimaadaan waxa ay soo imaanaya laba qof oo fikir qaldan kala aaminsan isla markaana qof walba qofka kala difaac ugu jira arintaas waxay abuureysaa labada qof bilowga noloshooda inay kala boodaan dabcan taasina ma aha wax fiican waxa loo baahan yahay in marka hore laga wada shaqeeyo labada qalbi ay is doortay sida isku soo dhawaan lahaayeen sida isu farxad gelin lahaayeen qofkan aad nolosha la wadaagtay waxaad ula wadaagtay inaad farxad la wadaagtid ma ahan oo kaliya inuu jikada kugu jiro iyo in maalintii sariir kaliya hawsha ma ahan saas darteed waxaa muhiim ah labada qof inay fikir fiican haystaan mar walba ay ka duulaan waxa la yiraahdo positive-ka aan u soo laabto waa maxay romantic romantica runtii marka la sheego maana waxa weeye waa farxad gelin qofka kale aad farxad gelinaysid waa waqti qaadasho labada qof isla waqti isla qaadanaya fiican waqtigu wuxuu noqon karaa inay magaalada ay joogan ka yara safraan ay magaalo kale tagaan oo ay halkaas laba maalin ku soo sugnadaan ayagu u baxay oo kaliya inay waqti isla qaataan isla markaana ay noloshooda ku raaxaystaan romantic waxa ka mid ah in labada qof gurigooda ayagu jooga ay jawi fiican ay abuurtaan ay maaratay wada sheekaystaan indhaha iska eegaan isla markaana qof walba qofka kale wax uu dareemayo uu sheego si kale haddaan u dhigo romantigu ma ahan qof wax laga sugayo waa wax ka yimaada labada dhinac waana isfahan labada qof dhexmara ayagoo midka kale u qasdinin xaaskaada waxaad uga farxin kartaa ninkaada waxaad uga farxin kartaa wax yar yar baad uga farxin kartaa waxaas ayaana romantic ah waxa romantica lagu sheegayo waa waxa uu qofka kale dareemayo farxad iyo jawi fiican sidoo kale aan horey usoo sheegay waa in waqti la isla qaataa waa in la qiimeeyaa heerka uu marayo xiriirkiina heerka uu marayo isfahankiina maxay la bilaadan baa leeyahay qalad uu iman karaa waa la isku dhici karaa stress baa iman karaa hawsha adduun ayaa badan karta marka waxa loo baahan yahay labada dhinacba in laga wada shaqeeyo sida la isu farxad gelin lahaa laakiin dhibaatada ugu weyn waxay imaaneysaa marka uu qofku uu qofka kale wax ka sugeeyo gabadha Soomaaliyeed waxay wax ka sugeysaa ninkii Soomaaliyeed inuu dhaqaaqo oo asaga wax u keeno oo asaga maaratay albaabka gaariga ka furo oo asaga cunto u keeno oo asaga hadalka macaan ku bilaabo ninkii Soomaaliyeedna sidii buu sugayaa marka maxaa dhacay laba qof oo sugeysa oo is eeganaysa ay noqonaysaa taasina ma ahan arrin fiican laakiin waxa loo baahan yahay isfahan iyo isfarxad gelin walaalayaal barnaamijyada noocan oo kale ah waxaan dadka ula wadaagayaa ama aan rabaa inaan u sheego waxa weeye waa isxasuusin qofka haddii wax la xasuusiyo fikir lagu abuuro waxaa dhici karta inuu fadhiga ka kaco inuu isbedelo haddaba laba doorta in aad farxad la'aan ku noolaataan idinkoo gurigiina jooga idinkoo reerkiina dhex jooga oo aad afkiisu taagtaan
inaad farxad ku wada noolaataan, waxaana idiin khayr badan, idiin fiican inaad farxad ku wada noolaataan. Haddaba farxadda ha ka sugin qofka kale, adiga bilow, adiga soo dhaweyso. Waxaa kaloo jirta dumarka Soomaaliyeed aaminsan yihiin, ninkaada haddaa u jajabnaatid, haddaa farxad tustid, wuxuu ku malaynaya doqon. Gabar adag iska dhig, yaa shaati bir u xiro, nimanka Soomaalida asxaan waxba kuma lahan. Kelmadaas in badan waa maqasheen baa u malaynaya. Bal qof kastoo bil aadana xataa xayawaanka asxaan buu wuxuu ku leeyahay. Qofka markaa wanaajisid, hadal fiican ku tiraahdid, waa saameyn bay ku yeelanaysaa. Ragga Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, gabadhaada, xaaskaada, kuu fiican, kuu naxariista badan, adigana u naxariis badnow. Ha ku adadkaynin. Mar walba ay hal wanaag ku tusto, afar wanaag tus, ka dheeray, ka hormar, u mahad celi, u sheeg inaad jeceshahay. Dadka qaarkood waxaad moodaa kelimadda waan ku jeclahay in ay ku adag tahay, afkooda ma soo marayso. Erayada macaan waa ina istiraahdaan, fariimo qurxan waa ina isdhaafsataan. Mararka qaarkood waxaa romantiga inaad qofkaad nolosha la wadaagaysid hadal fiican oo qurux badan ku tiraahdid. Haddaba romantigu ma ahan in laisku shaqaysto, iyo nin jika gala, iyo nin saa sameeya, iyo gabar saa samaysa, ma ahan. Romantigu waxa weeye waa isfahan iyo isfarxadgelin labada qof dhex mara, jawi macaan oo qurux badan ku mara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin tan iyo kulanti wacan. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka isqaba, dadka hadda raba inay isguursadaan, dhammaantood ha dhex dhigo nabad iyo khayr iyo jacayl waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.